kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warbixinadii gaarka ah ee kaga hadli jirnay arrimaha Gaza bariga dhexe iyo guud ahaan caalamka maxaana dhaafay saacadihii ugu dambeeyay maxaa ka soconaya guud ahaan mareeka Gaza duqeymaha Israa'iil halkaas ka geysanayso xogii ugu dambeeyay ayaa faahfaahin doona macluumaadka galabta daawad nutaansa waxa qayb ka ah maxaa ka soconaya magaalada Gaza Israa'iil oo markale wajaysa guuldarro military iyo mid dhaqaale intaba taangiyada Israa'iil ee malaayiinka dollar ku fadhiyay oo mid loo burburinaya hadda maxaa laga yiri guuldarada Israa'iil tan iyo 7 Oktoobar ilaa hadda Israa'iil wali waxay gudaha u gali laadeen magaalada Gaza maxaa Gaza ka dhacay saacadii aan kala maqneen magaalooyinka Tokyo Qaahira iyo gudahaanba magaalada Riyadh ee dalka Saudiiga shirar looga hadlayo mustaqbalka Falastiin ayaa halkaas hadda ka bilaabanaya go'aanada ka soo bixi kara cadaadiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wajahayo sii kordhiyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaa faahfaahin doona Mareykanka soo wuxuu iska diiday in Israa'iil ku taageero in qasab Israa'iil ku maamusho marinka Gaza xilli Netanyahu uu sheegay ama ku guudiyay in gudahaanba Gaza ay qabsan doonaan ay maamuli doonaan laakiin go'aanka dalalka Islaamka ee Carabta ayaa ah in Falastiiniintu dowlad madax bannaan loo sameeyo oo loo daayo oo aan faragelin lagu sameyn gudahaanba dhacdooyinka soconaya qayb ka ah Mareykanka oo asna wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dadkiisa si la mid ah duqeymaha Mareykanka saldhigyada Suuriya iyo Iraq oo ku sii kordhaya Iran iyo Ruushka se go'aan wada jiray soo saaran oo ka dhan ah dowladda Israa'iil hadaba go'aankaasi saameyntiisa oo la dhigelsan karin dhammaan macluumaadkan in kuba kalayaan faahfaahin doona saaxiibyaal update-kii ugu dambeeyay saacadii aan kala maqneen waxyaabaha dhacay oo dhan warbaahintu waxay qorayso iyo waxa dunidu ka soconaya ayaa qaybahan dhan ku soo koobi doona soo dhawaada saaxiibyaal anigu dabaashay idin warramaya wixii aragtay qaybta hoose ee commenting ayaa nagu la wadaagi kartaan hagaag hanjabaadii ugu cusleed ee UKD ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu asagoo sheegay in uu qabsan doono guud ahaan magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin una deegaamin doono laakiin go'aankaas wuxuu u muuqdaa mid cadaadis ku kordhiya Israa'iil marka la eego Mareykanka ayaa ah quwadda ugu weyn Israa'iil hadda ay haysato oo iska diiday Mareykanka inuu ku taageero qorshaha Netanyahu ee ah in awood military loo adeegsado dadka rayidka gaar ahaan in la qabsado dhulka Falastiiniinta xilli dowladaha carabeed iyo wadamada Islaamka oo dhan ay qabaan aragti ah in Falastiiniintu dowlad madax bannaan loo daayo hadda waxaa la eegayaa dunidu dhan ay eegaysaa go'aanka dalalka Islaamka ee Carabta ee ka soo bixi doona 12 November shir ka dhici doona magaalada Riyadh wadamada Carabta dhiig miyay isku yeeri doonaan oo go'aan mideysan miyay ka qaadan doonaan xilli dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan todobaadkan uu sheegay in magaalada Riyadh maalinta Sabtida uu ka dhici doono kulan weyn oo wadamada Islaamka isugu imaan doonaan waxaa la qaadan doonaa mowqif adag oo ka dhana Israa'iil sida muuqata ama hadalkiisa laga dhansan karayba in hoggaamiyaasha Islaamka gaar ahaan waliba dalalka bariga dhexe marka la jooga quwadda kule ayaa halkaas isugu tagaya oo Iran xitaa ay qayb ka tahay waxaa se la isweydiin doonaa go'aannada ay soo saari doonaan dalalka Carabta muxuu ka bedeli karaa xaaladda bariga dhexe falanqeeyaasha qaar ayaa qaba go'aan walba oo ka soo baxa shirka Riyadh ka dhacaya 12-ka oo dalalka Carabta iyo Islaamka isugu imaanayaan go'aan walba oo ka soo baxa inuu jiha u yeeli karo xaaladda murugsan ee wajahayaan Falastiiniinta tusaalaha ugu koobaad haddii dalalka Islaamka ee Carabta ay isku raacaan in lama taabtaar ay tahay in Falastiiniintu ay dhistaan dowlad madax bannaan oo magaalada Gaza ay noqoto iyo waliba Qudusba magaalooyinka Falastiiniintu oo Israa'iil ka soo baxda wuxuu noqon doonaa go'aan qaraar oo dhibaato ku ah Israa'iil iyo Mareykanka intaba laakiin haddii dalalka Islaamka ee Carabta la kala dhantaalo oo kala aragto doobnaansho halkaas ay timaado way adag tahay xaaladda bariga dhexe in wajiga kale ay yeelato Sacuudiga Kuwait dalal badan ayaa hadda loo soo jeedinayaa in saliidda iyo gaaska ay ka jiraan Israa'iil waxay qabaan haddii Israa'iil saliidda iyo gaaska laga jiraa intaas ayaa dhibaato ugu filan ayadoo aan sii wadi karin dagaalka iyo xasuuqa dadka rayidka ay ku geysanayso magaalada Gaza iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin marka laga tago shirka 12 November ee Riyadh ka dhacayo oo hadda indhaha lagu hayo ka soo koow Mareykanka ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo in si buuxda Israa'iil ay ula wareegto ama ay maamusho waqti dheer magaalada Gaza sida uu baahinayo wakaaladda wararka AFP oo xiganaysa afhayeenka xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka hadalkan ayaa ku soo aadaya maalin uu kadib markii Netanyahu wacad uu ku maray inuu la wareegi doono ammaanka guud
غزة إي قودة حامبر نولكا غزة أو أساقو مامولي دونا وحاسم موقتا مرايكان كاوسكو دي دارنتان مرايكان كا متاقيري دونا رريتان كا قصب كاي فلسطينين تا لغار راي نولكو دا لند جيني ميلكا بحسن غزة تاني معان وحي واشنطن أي كتاقيرسن تهاي إسرائيل ميسكا وحاساران aragtii kale ayuu yiri xafiiska afiyeenka xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo san xogta hore sheegay sida muuqata Mareykanka hadda wuxuu dareemayaa aragtida Netanyahu midan shaqeyn karin wuxuu qolo Mareykanku maanka ku hayaa hadii Netanyahu aragtidiisa ay Mareykanku ku taageero in bariga dhexe wuji kale u yeelan karo tusaalaha ugu dhow hadda dalalka carabeed iyo kuwa qowdo ku leh bariga dhexe dhamaantood way diideen koow in falastiiniintu si qasab ah loogu barakeeyo magaalada Qasa oo la dejiyay deegaanka Qasa ka baxsan laba in Israa'il ay qabsato Qasa xoogni ku maamusho dalalka qowdo ku leh marka la joogo bariga dhexe oo Iran iyo Ruushku hadda isbeesanaya ayaa diidma cad hore ka soo saaray go'aankaasi waxayna sheegeen haddii Israa'il isku daydo ku dhaqaaqista talaabadan oo ay dadka raayidka laga qaada laga qaza sidoo kale Hamas iyo waliba guud ahaan ba dhinacyada kale qaza joogada la tirtira oo Israa'il la wareegtay qaza ay ka dhignaan karto in Iran iyo waliba Ruushku ay caawin doonaan shacabka Falastiiniinta tan waxa loo arkaa hadal weyn oo bariga dhexe wajiga kale u yeeli karta waana sabab kale oo hadda Mareykanka ku qasbeysa inuu qaato go'aankan Mareykanka ayaa si cad hadda u sheegay in marna uusan ku taageeri doonin Israa'il xiritaanka qasabka ah muwaadiniinta reer Falastiin iyo waliba qabsashada magaalada Qasa Netanyahu tani waxay ku tahay dharbaxsho qoran hadda maxaa ka soconaya qasa marka ka toogno dhacdooyinkaas oo hadda warbaahintu ay qoreyso ciidanka Israa'il waxay sheegay in askari kale loogu dilay saddexdi howlgal ee ugu dambeeyay sidoo kale afar ka mid ah askartooda la dhaawacay isku horimaadyo ka dhacay waqooyiga Gaza oo ay la galeen dhaqdhaqaaqa Falastiiniinta ee aadka u hubeysan laga soo bilaabo 7 Oktoobar ilaa hadda 349 ayay noqotay wadarta guud ee askarta Israa'il loogu dilay waase inta Israa'il ayadu ay qirsan tahay warbaahintu laakiin waxa la hubaa tirada 349 Israa'il ay sheegtay in 3 jibaar ay tahay askarta Israa'il loogu dilay sababta ugu dhowsa waxay tahay taangiye la arkay oo la gubay oo la helay mid ka mid ah ee hubka Hamas ay ayuu farsameystay Aliyasin 10 lagu magacaabo gantaaladaas waaweyn oo la dhacay dhowr ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'il inta taangi Israa'il loogu gubay qasa tan iyo howlgalka dhinaca dhulka jira ma gasho waana sababta Israa'il qasaaraha uu aad ugu kordhayo laakiin Israa'il sayaysan dadka shacabka u kicin oo yahuudaysan u qeyla dhaamin ay tirada dhimashada ku soo koobtay 349 wadarta guud tan iyo howlgalka balse cilcilisan Falastiiniinta tirada intaasi ka badan ayay sheegeen in howlgalka dhulka loogu dilay sabab kale oo aad ku ogaan kartaa wax kale ma ahna waxay tahay Israa'il dul bad iyo ir intaba waa isticmaashay oo awood walba oo military ayuu ku tijaabisay Qasa ogow ilaa haddana magaalada Qasa gudaha meesan u galin xareeraha magaalada ayay hadda taangiida Israa'il ay joogan maraakiibta Israa'ilna badda Qasa u dhow ay ka soo ridayna hubka culculus sidaas ay tahay wili waxba way qaadi laayeen dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal inaysan qorshaha ugu jirin inay maamulaan Qasa wuxuu intaas ku daray inay wareejin doonaan isbahaysi ayuga ay dhiseen Falastiiniin ay ku wareejin doonaan laakiin Mareykanka midowga Yurub wadamada Islaamka iyo hoggaamiyasha kale maxalliga ayaa Israa'il ka diiday aragtida Netanyahu ah in xoog ay ku maamuli doonaan magaalada Qasa oo ay qabsan doonaan dhammaan dalalkaas waa iska diideen inay ku taageeraan dhinaca kale aqalka cad ee Mareykanka ayaa laga soo xigtay in Mareykanka uusan doonin inuu qayb ka noqdo mustaqbalka maamulka Qasa ee ururka Hamas inay ku jiraan iyadoo la sheegay inuu socdo wada tashiin la xiriira mustaqbalka maamulka Qasa cidda maamuleysa sidoo hadda uu ku waramayo telefishinka Al Jazeera ee qadar laga leeyahay gurgurtanka ugu weyn wuxuu ka jiraa hadii Qasa Israa'il la wareegto maamulka ay ku wareejin doonta maadaama Israa'il laga diiday in xoog ay ku maamusho halkaasi Mareykanka wuxuu qabaa inaan Hamas loo dhiibin Qasa oo loo dhiibo maamulka kale ee Maxmuud Cabaas oo fadhigiisu yahay daanta galbeed ogow laakiin ee Qasa Hamas ta hadda dagaalamaysa ee Maxmuud Cabaas madaxweynaha Falastiiniintu isma jecla oo khilaaf ayaa ka dhaxaya Netanyahu ayaa ku wargeliyay madaxweyne John Biden inuu ku kalsoon yahay ujeedada Hamas ama aqbalaada heshiiska ay ku sii daynayaan maxaabiista sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka ee Olkis
نتنياهو وحو شيغي ان هشيسكا حد قدر كسوعانيا اي ودخيا حبنا كسو اسرائيل حماس اسرائيل مريكانكا دولدا قدر دحدحادينيسو هشيسكاس ايا اه ان ليس دافسدو مخابيستا وربحيتو حينتاسي كودرنسا حماس وحي هيسا كدواد 180 مخابيسا اسلامي جيهاد او اينا اه دينعيدا دغالمايا وحي غانتا كو هيان 400 كميدا دقدقاقا اسرائيل او محبوس اهان ايو هيان sidoo kale ila 20 kale ayaa la hayaa sida warbixinta lagu muujiyay Mareykanka Israa'il iyo waliba xubno kale qadar ka socda wada hadal ayaa ugu soconaya magaalada Qaahira waxana oo magaalada Dooha ee dalkaasi qadar ayuu la rabaa in natiijo laga gaaro dhinaca kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu waramay inuu kala hadlayo Netanyahu joojinta dagaalka muddo 3 maalmood ee soo socota warkan waa kan ugu weyn hadda caalamku ay si weyn u eegayaan madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa xalay ku wargeliyay Netanyahu oo qadka taleefoonka ay ku wada hadleen Netanyahu waxa la sheegay inuu joojiyo dagaalka muddo 3 maalmood si loo sii daayo maxabiista balse Netanyahu ayaa dhankiisa la wadaagay dareen uu ka qabo inuu waayo taageerada caalamiga hadii uu dagaalka muddadaas lagu joojin waayo sida laga soo xigtay saraakiil kale Netanyahu waa uu aqbalay dalabka John Biden laakiin waxa uu saaxiibadiisa iyo wasiiradiisa la wadaagay inuu ku qasbin in go'aanka John Biden ay qaataan oo ay joojiyaan dagaalka wuxuu sheegay hadii aan ka dhaga adeegno John Biden iyo wali baaqida kale caalamiga waxaan weyn karnaa taageerada caalamiga sida darteed insaan u weynin taageerada waxaan joojinaynaa dagaalka ayaa laga soo xigtay Netanyahu lama yaqaan saddexdaas maalmood waqtiyada ka dhig doona laakiin waxa loo badinayaa 12 November 2018 in saddexdaas maalmood qasa laga joojin doono dagaalka iyo duqeymaha socda ayadoo laga hordhici doono xitaa magaalada Riyadh shirka ka soconaya go'aanada soo bixi kara maxaa ka dhacaya dalkaasi ee Norway maxaa hadda ka dhacay boqolaal Norwegian ah ayaa banaanka u soo baxay kuwaas oo ka soo horjeeda dilka arxan darada Israa'il ka geysanayso magaalada Qasab waxay muujiyeen ayagoo xiran karfan ayaa waxay saxdeen saldhiga trainka ama wadada trainka uu isticmaalo ee magaalada Oslo ayagoo waliba karfantii dharka cad xirtay dadka Oslo ku nool waxay muujinayaan inay ka soo horjeedaan xasuuqa soconaya dhinaca kale xubno ka tirsan Congresska Mareykanka oo ka kala socda labada xisbi ee ugu waaweyn Mareykanka ayaa saf u galay si ay u qabtaan xus loo sameeyo 400 Israa'iliina oo ku dhintay tan iyo dagaalka Qasa ka soconaya oo la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah oo ay dileen Hamas waxaa soo xusid mudan in xubnaha Congresska Mareykanka aysan hal eray ka dhin 10,000 ee rayidka ah ee Falastiiniintu ay Israa'il ku dishay gudaha magaalada Qasa tan iyo 7 Oktoobar kaliya waxa ay xubnaha Congresska Mareykanka ay banaanka u soo bixinay baroordiiq u sameeyeen 400 Israa'iil la dilay laakiin 10,000 oo dad ayaa la dilay oo 10 jibaar ku jibaarinta tirada Israa'iil laga dilay Congressku waxba imaysan ka dhihin dhinaca kale ururka shaqaalaha ee dekedda Spain ayaa saxay baaq wada jir ah oo ay ku diideen in dekedda Spain ay adeegsadaan maraakiibta hubka u sida Israa'iil tani waxay ku sheegay in tahay shaqada ugu yar ee qaban jireen laakiin hadda ilaalinayeen xuquuqda iyo xuquuqul insaanka oo ay sheegay in tahay aqbali karaan hubka lagu gumaaday Falastiiniinta in Spain laga soo dajiyo kadibna Israa'iil la geeyo sirkaal sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Hamas oo la hadlay TV-ga Al Jazeera ayaa muujiyay sida ay u diideen qorshaha Mareykanka ku sheegay mustaqbalka Qasa wuxuu tilmaamay inay awood u leeyihiin qorsho walba oo mustaqbalka Qasa ah oo Mareykanka iyo Israa'il ay soo dijeen inay fashiliyaan sirkaalkan sidoo kale wuxuu sheegay inay soo bandhigi doonaan cadeymo muujinaya inaysan marna u adeegsan doonin goobo holgal ah dhismiya goobaha sirkaalkan wuxuu sheegay inay soo bandhigi doonaan cadeymo muujinaya in marna aysan adeegsan goobaha holgaladooda sida isbitaalada iyo goobaha kale bulshada ama dadweynaha balse wuxuu sheegay in Israa'il loo baahay inay keento cadeymo muujinaya eeda Hamas ah in isbitaaladu ay isticmaalayso sidoo kale Mareykanka iyo Israa'il ayuu u sheegay inaysan diyaar ba u ahayn badbaadinta maxabiista boqolaalka ah ee ay way ka hayaan oo ay hadda gorgortanka ku jiraan sarkaalkan wuxuu sheegay in haddii Israa'il iyo Mareykanka ay rabaan in la badbaadiyo muwaadiniinta Israa'il ee gacantooda ku jira illa aqbala dalabka Hamas iyo aragtidooda dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay inay xoog
ugu oleyn doonan xabbo joojin bin aadnimo oo qasa ka dhaqan gasho wasiirku wuxuu sheegay in inta ka badan alaga musikir waxa qasa ka soconaya dawladda iran way xadashay hadda iran ayaa sheegtay inaysan wax door ah ku lahayn weerarada saldhigida ciidanka mareykanka ee ku yaala iraq iyo suuriya sida uu sheegay wakiilka joogtada ah ee iran ee u fadhiya qaramada midoobay in ka badan 100 weerar ayaa la beegsaday saldhigga mareykanka iraq suuriya waxana dhamaan dhaqdhaqaaqyada dhaqdhaqaaqaas ay fulinayeen fadah iran ay maalgeliso hadaba sidaas ay tahay iran waa iska fogeysay kulug lahaanshaha dhinaca kale kooxda iska caabinta ee falastiiniinta ayaa sheegay inay burburiyeen taangi ay lahaayeen ciidanka israel oo galkan oo ka dhacay cirifka galbeed ee magaalada qasa sida ay sheegeen inay sidoo kale dhaawaceen tiro kale oo askarta israel ah sida tv-ga al jazeera uu warinayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi jaban ayaa sheegaya in xubnaha g7 ee ku shirsan dalkaasi jaban gaar ahaan magaalada tokyo isku raaceen halka labada dhinac inuu yahay wadada keliya ee lagu gaari kara nabad waarta cadaaladna lagu heli karo warhadal in la sameeyo waxaa kale oo intaa uu ku daray in isla qaateen taageero xabba joojin oo ku meel gaar ah iyo marin bini aadanimo si loo fudeeyo gelitaanka gargaarka bini aadanimo ee qasa halka labada dhinac waa heshiiskii hore loo gaaray ee ahaa ogolaanaya in falastiiniintu ay helaan dowlad madax bannaan ayay gaarin wadamada G7 wasiiradooda oo Tokyo ku shiray Ruushka iyo Iran waxay dhaleeceeyeen sheegashada Israel ee ah inay haysato hubka nuclearka ay hanjabaadeed u isticmaashay inay isticmaali doonto hubka nuclearka tan waxa xadgudub ku ah mabaadiida caalamka waxayse Ruushku iyo waliba sidoo kale Iran bay sheegeen in haddii xitaa isku dayd Israel inay isticmaasho hubka wax gumaada nuclearka taasi ay ka dhignaan doonto in ayaguna ay Hamas siin doonaan hubkaas maadaama ay gacanta ku hayaan ugu dambeyn Turkiga ayaa qorsheynaya inuu hawada sare u diro dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee sanadka marka la gaaro 2026 tan oo qaybka barnaamijka ayab oo iyadoo ujeedku yahay inuu Turkiga u noqdo dalalka tirada yar ee gaaray dayaxa 64 sano ay ka soo wareegtay markii ugu horeysay dayax gacmeed taga dayaxaas Turkiga ayaa sidoo dalalkaasi ku soo biiraya abdeedkan ayaan ku soo koobayna saaxiibyal qodobadan wixii kale ku soo kordha wararkeena kale ayaa naga xasuusinaya haddu ila raali ka noqdo.